xafladda xilka wareejinta ka dhacaysay oo wax ogaasho horena aanay jirin annagoo iminka fadhinaa oo maayarkii balsaab ku-xigeenkii martidii wixii oo dhan ay fadhiyaan ayaa waxa dhacday inuu isduwihii hore uu idhaahdo isduwihii xilka wareejinayay uu idhaahdo howlo eedii bacdalciidka maanlan cayinayn markaa taasina dee waa laga qurux badnaa ani waxay la tahay mar haddii xalay uu wixii cudurdaara sheegan waayey oo uu shalay sii sheegan waayey sharafdaray ahayd inuu maanta marka howlka la fadhiyo inuu xilka wareejiyo unbaa qurux badnay xilku sideedaba waa meerto iyadoo howlkii la fadhiyo martidii fadhiyo dadkii fadhiyaan in iminka idhaahdo lama wareejinayo ballan hore aana jirto khamiistii bay ballantii horay waxaa la ballamay khamiistii la wareejiyo xilka isagaa codsaday in dib loogu dhigo sabtidii baa laga dhigay maantaan joogno maantana waa kaa iminka iyadoo la fadhiyo oona wax horeanay soo sheegin marka hadde halkaa dareen baa ka imanaya dareen baa cad baa ka imanaya weydo ay u qabsoomi weyday isku wareejintii iskuduwihii cusbaa iyo iskuduwihii hore waxa weeyaan annagu haddaan nahay shaqaalihii wasaaradda caafimaadka waxaana lagu soo infeedgareeyey saaka unu soo kalahnay annag iyo madaxda gobolkuba in saaka xilka loo kala wareejiyo labada iskuduwe kii hore iyo kii dambe waxaa dhacay inuu iskuduwihii hore ee maxamed cumar yaabe aw yidhaahdo aw cudur daarasho la yimaado taasi aan lagu ballansanin sidaa daraaddeed taasina waxa u eg tahay inuu xilka weli sii jeclaysanayo oo uu isku dhejinayo xilka taasina wax looga bartay wasaaraddan caafimaadka gobolka ama dhaqan u ama aha xilkuna waa wareegto qofkuna waxa weeye marka warqadda wareegtay wasiir ka socotaa u timaado inuu si milgiyo sharaf leh u wareejiyo uu weeyaan dhaqanka lagu yaqaanay wasaaradda caafimaadka ee gobolka laakiin waxaan saaka aragnay oo maxamed cumar yaabe uu ku bilaabay wax ka duwan dhaqnadii hore lagu yaqaanay iskuduwayaashii isku bedeli jiray xilalka sidii caadiga ahaydba wasalaamu calaykum.